هاي واه لك هاي اما لان هاي انا كل لقي واه هستا لوك ماي لق لا هستا لان يلوك بما هاي ما انتو اماركي لهاي جوي لوك هاي اما لك هاي اما لان هاي ابا وكاسا ورما الوضع هاي ورما قلينا هاي انا لوك نمهاي لان نمهاي لق لا هاي لك جيدو وحين ولا مريم ما ايم باي حاتري بريغو كاي لوك هاي اما لان هاي اما لك هاي نبتاس بيون كومي شيغي حتى انا لوك تو وين اوغوس بوستا سان كوادنا بوستا سان لوك ما كوس عمي سو كوس عيس كورمي اي باو ما حاول حلو اركين مل وا مريم وحا سايس لها بري هور اي عياري كفا ديسس لمبر كو الا لمبر تو بري كو غيس حتى انس وح امو نقدان او عيارهان وي كوسو قلن جيساس لهاي حتى انس من الله هدي كو تاي waa hore waxa maqla jir roog cadaayga soo roogal cali nabay mariyo waa soo roogal cali si kaw kaw la way waa seesata haddaas waa u jeediin mariyo yar haday bilaaw ku tahay hayadaas la dhahay hadda waxna koobno yiin yaa idu ku fogaan inay dhan badan mariyo yaa ku fogaan lugma hay maatir lugma hay samuga igta bismillaah in maray gasho amal ay wan ka qaadeen tii filan wada jiray hoga idan waxay tirnay ma isku dhamaano oo shaqiyuna dhac oo iska xiran ana sanad kasta cunuga suga wax soo socdo male maalin dambe waxaan sidaanay oo bal isbitaalka inta tagtiin saan talaba ahaa isfiiriye daawooyin lele soo siiya ay ku fashinaa ku hay ida si maalin dambe barafidantay isbitaal oo barafidantay وحالي هذه محار راديوسا الما راديوسا المي ما تو اسك حرتا ليري يريد انا حرتا ليري بان يا حوير ساو جفالاي او جفا او فلان او قداي برت ولا حيا كسو دلا لا ايين وحنا واك ارك لا اصلا كو وري روير ما كو سعان سو كو سعيزي كورمه اي باو ما هو لحل واركينين مله يا حليم حادي غير كسان او غش او سان او وريدس wajah warer asa wuxuu isleeyay xayta maada wax ka soo socon oo ma buqta ma beela ma waxaaga damage ah isleeyay xayta sidan ma saayada buqta asa mugu dambe isbitaal tabi asa xaliyo wadaal samahan ma wax kuma soo socdan oo xin dhurta hoosteeda iyo garba iyo meelaha sa waxa uu cirbada ugu duro yihiin ala yiraahdo cirbada ugu suranta ee hadal waxaan aad baabiya waxaan ay waraabays geedahan ay waraabays waxa uu ebro wax kuma soo socdan يا حليم يا ايدو كفوران اني هدم باجن حسن زميزي مغ waxaa la mamnuucay oo la joojiyay lacag loo yaqaan birqaad oo deegaanadan laga isticmaalo lacagtaas oo dhibaato badan keentay lacagtaas waa lacag la bixiyo habeenka la rabo arooska la soo wareejiyo dadku awl waxay isticmaali jireen aroosaan wal bulari lacagta ayda waxay la dhaaftay suurida dhaafto saadaraadad waxa la isku afkartay lacag si la joojiyo ya waqir waxaa la yiri birqaadna waa la joojiyey lacagta birqaad lagu qaadi jiray waa la joojiyey tii horena waa ogeydeen oo $1,000 ka badan gabar lagama bixi karaa la yiri haddaanse birqaad waa baarta tuu ma ku sacaamisa ku sacaysa kamarame ebaawo ma hawl xal lagu arkeynin male haddaanse ana waxaa mahan u fadhaa oo aan baaq soo jeedaa oo aan hadal la wadaaga reeraha kale idinkana iyo fadhiisataan oo geed horkiisa iyo fadhiisataan gurk waxa ka soo saartaan qodob ka soo saara oo hadaarabtiin dadkan kunay dhahayna nooga yareeyo oo 500 iyo 300 meelas nooga dhiga idinkoo ku ximeeyahay reerahan kale waa waligeedba Soomaali waxa waa minaa dukan furatay igaar kale dukanka ag furay haddan ku $1 ama laga furtay idinkana 500 nooga dhiga qiimo dhamis ku sameey taana kunka $1 bixinin nala soo wadaaga waxaas kunkaas $1 wax ka qiimo yar bal noo soo sheega bal inta kunka $1 aad bixin hadhow $1 hadda bixina dhahana 500 laga dhiga aad dhahdin shalaayto ma fiicnee ayu ku fogaan aniga hay dambaajin reeraha kale waa idin sugeynaa la soo wadaaga sida dhaqsiya ugu bada bismillaah beeb waxii dhaha insha Allah hay beeb qeyra ku rajeynaa ayu ma aanto ku jacla macaanow anaa ka daran iga tagde dalayda dalwantii ku raan maxay daba dhigay na walaal inkaan ay daba dhigtay maxaa sameeyaa tusbal la maxay taa anigaan bila shakliga oo bila systemka baa ku daar waxa ma shaqasta كو والله جيز السلام لا حتى الناس اللي ديانك توغلا والله نادي دبتركي
وارب إنا دلو جران جران كتوري مرقان كدادي كل كشان كقنيني مقالة الجدالي وجلي ميدهرو وأنت بصعد على معاصم يا والله كان هدي على المقايا أسكرع لي ضدك مزجو نوال الأردن ولا هي حيوان عصواص وكرني يا حيوان والله أصلا الله دور هذا لو أجي هذا السول لو فرحني على هبينك وقروة طبعا والله ها الله أنا تلف كوك جرا نادرة ملينا مدرن بابي واكو جرتا ماينو ورياض قف مصنع إلام كعبسني سيما محصائي وقلسي ورايري أذيقنا نعلّا قاعدة ذاتي نورمال كاي نلشاري يبلبل كاي مقتالة تلفكي قدام سوق عكر أمان السي wuxuu leeyahay naagti ida gacanta biya miiga keenay kartaa mise waa dambi alxamdulillah mas'aladani mas'alada ama siigaysiga guud la yiraado ama istimnaa luqada carabiga lagu yiraado ama luqada fuqahaadeenu qaybo badan oo kamid markay ka hadlayaan jald amira ay yiraahdaan way mas'aladan way banaanta adiga gacantaada lama ogola laakiin gacanta xaaskaaga ama qaybahan xaraan tahay inay jirkeeda kamid ah istimtaaca ku yimaadaay dhibaato ma laha ya sheekh su'aashu wadi hayaa hawsiir sheekh islaanteeda gacanta ma igu salaami kartaa sheekh waxa uu yiraahaa waa kugu salaami kartaa ma ku salaamaysa ku suciisi ka waran ebaa ma hawl xal lagu arkeenin male waxa la yaabanaan jirna waxa ma la soo dhigay ee maror iyo sal iyo horaadyo la wareejay iyo kuwa bidix ka laafiyo haan la yaabnaa jirnay haddaan si sheekh su'aal kale la weydii sheekh islaanta gacanteeda ma igu salaami kartaa waxa sidii weydiiha iman darnadiina idin koox xaslayaan ah mina suuq la adhiin islaantiina xanuunsan inta yaray ka soo boqsayso aad sheekh weydiiyeen sheekh gacan ma isku salaami karnaa ka warame kuwa aan xaasaska lahayn soomaali walba gacan isku ma salaamaan haddaan sawax aanay la yiri gacmihiina jaab ga gashay oo gacmaha islaamihiina haydin adeegan haydu ku salaama yaa idinku fogaanaanigana haydin baa jina in xaas qamiro hadda gacan ku bilaa xaaska ka war yaa dhuusay ku dhah luqad ingiliishiga yaa dhuusay ku dhah luqad ingiliishiga waa muhiim okay jawaab saxda yaa dhuusay luqad ingiliishiga waxaa waaye who cut the cheese yaadusay who cut the cheese yaadusay ya macalimo waxa tiri yaadusay walaa uma jeedid maan iyo jilbaha dhulka la dhigtay oo dhabar kana la goday ama roorka kor loo taagay asal la sii dayahayd wixii ku jiro dhana nagu soo fasaxay asal leedahay yaadus ma ku saacan soo ku saaciisay ka warame ebaa ma hawl xal lagu arkeenin mal macalinkan 10 u baxaa gabar mahaanana iyo jilbahan dhulka noo dhigato oo dhabarkana noo gaday ay nagu afuufe asay kaarihi iyo beebooyinka nagu soo aadisada asaa biyoodaad iyo baqdaas maana wax kale maqli maysa casharka xitaa waa dhageysalaana macalina waxaa tiri ho kaad the jis yaa dhuus meeka walaxta casharka cashir ma ingiriishkaaga qaldan mise kaaga qaldan macalimu waxay tahay jiska yaa gooyay aa maqla jir waayga hore dadku wax duuduubay kad ee dhihi jireen haddaan adiga yaa dhuusmo nooga dhigta yaa idinku fogaraan igana haydan baa jiran walaa macalin iyo heblaayo dhuuso isku yimaadeen iga tag bismillaahi